munaasabadan oo ka dhacday hotel dhoolayare ee magaalada Hargeysa isla markaana hanaankeeda dhicitaan si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo shaacin lahaa musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee sanadda 2019ka xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Nasri. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay Salaadiin Uqaal Waxgarad dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana ka sheekeeyay waaya aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay xildhibaankani dadyowgii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani. Aniga ciiga weynaan jirin baan u malay, markaa waynu ducaynaynaa inakaa Maxamed Cali Xuseen ee maanta meesha aynu keennay Ilaahay halkaa ha ku guuleeyo ha ku guuleeyo. Run ahaantii axmed cabdalle maanta waxaan odhan karaa waxa weeyaan oo beel center keliya looga taliyo ambaan odhan karo ururka voluntariga gabaad ayaa maanta run ahaantii xarunta run ahaantii gaari aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxaa imahadaa xafladeen quruxda badan leh ee dhalinyarada aqoonyahanta iyo dumarka u badan inaan kala soo qayb galaa halkan. Waxaa kale oo imahada inaan midhihii qaranka weelkii aan ku qaadan lahay ciddii uga faa'iiday lahayd ee aqoonyahankeeda ahayd inaynu soo xulay oo maanta halkan diyaar unay ugu nahay inaynu taageerno. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana ka sheekeeyey waaya aragnimada iyo aqoonta uu leeyahay isla markaana wax kaga qaban doona caasimadda Hargeysa xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Nasri. Saynu ka warqabno waxaa kacsan xaalado siyaasadeed iyo falguf iyo xasarad daandaansi ay dowladda Soomaaliyeed ee fadhiidka ahay ku wado qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasi oo ay ka xun tahay horumarka aynu ku tallaabsanay iyo mashruuca qiimaha badan ee aqoonsisidaha ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiska ay la gashay shirkadda caalamiga ah DB World. Kolley hadalku meel gudan bay isugu soo ururaa, anigu ma ihi kii intiina meesha fadhida ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaa, balse waxaan ahay mid ku hamiyey inuu xaaladahan hadda jira markuu eegay waxyaabaha inugu xeersan ku hamiyey inuu isoo taago murashaxa golaha deegaanka ee degmada ama caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. Taasi micnaheedu noqon mayso inaan dadweynaha ka qiimo badanahay ama aan wax dheerahay, balse waxa weeyaan anigoo iyaga ka mid a ayaa waxa dadku isku dhaafay ay ka mid tahay waa ninba inta u haysto idinkaan heerkan idinku soo gaaray intaan intan ku hamiyayay. Haddaynaad idinku jirin heerkan maan taagnaadeen, maantana halkaa kama iclaamiyeen inaan ahay murashax u taagan doorashada golaha deegaanka. Waan ogsoonahay doorka iyo qiimaha adagtayda ku leedihiin. Waan dareemayaa inaad waqtigan ilaa iyo saaka aad aniga daraaday u soo jarmaadeen si aad madashan u timaadaan. Waan dareemi karaa culayska iyo waayaha qof walba ku xeeran, balse haddana qiimayntaad qiimeyseen Ilaahay hayna qiimeeyo ajar iyo xasanaadna haydinku bedelo. Waxaan hadalkayga ku su'aasmeyn doonaa insha allahu haddii aan ahay kii khayr u leh caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa oo Ilaahay ila doono waan iman doonaa. Haddii kale kolley waxa walbood ila doontaan waxa ka qiimo badan waxa Ilaahay ila doono. Waxaan diyaar u ahay haddii rabbi qadaro go'aan adag oo ah inaan hamigeyga ka mir dhaliyo, balse haddii ay ila gaadho ilaa heer qadaad ma ahi mid joogsanaya.
ليبان عثمان علي تلفيش كاريال مقالة هرقيسة.